waxaa markii uu horeysay furimaha hore ee dagaalka dawladda Itoobiya ay kula jirta fallaagada TPLF lagu arkay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana droniska, kuwaasoo la sheegay in ay jab xooggan u geysteen dagaalada Itoobiya ay kula jirtay fallaagada TPLF maalmihii u dambeeyey oo ay sheegatay inay ka qabsatay goobo fara badan. Dhanka kale, Itoobiya ayaa Hubki ugu casrisanaa ka heshay dowladda Yuhuudda. Aan ku horeyna, dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii u horeysay soo bandhigtay diyaaradda loo yaqaana droniska ee duuliyaha lahayn, waxna ka gumaada goobo fogfog, kuwaas oo la sheegay inay ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Itoobiya ayaa marar badan diiday in ay shaaciso helitaanka diyaaradaha droniska ee ay kula dagaalamayso fallaagada TPLF. Beesha caalamka iyo dowladda Mareykanka ayaa wadamada carabta ku eedeeyey in Abiy Ahmed ay garab ka siinayaan dagaalka ka dhanka ah fallaagada TPLF. Dhanka kale, dowladaha carabaha ayaa la sheegayay inay ku hawlanaayeen garabsiinta iyo garab istaagga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Kasoo muuqashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska markii u horeysay furimaha hore ee dagaalka Itoobiya ay kula jirto fallaagada TPLF ayaa ka dhigahaya in Abiy Ahmed uu hadda u helay awood kama dambaysa dagaalka uu kula jira TPLF, taasoo dib u xaqiijin doonto guul uu ka gaaro dagaalka isaga iyo TPLF u dhexeeya. Lama xaqiijinin diyaaradahan iyo dalka ay ka yimaadeen, inkastoo ay jirta xan ka imaanayso dalka Turkiga in uu siiyey diyaaradahan dowladda federaalka Itoobiya si ay ugula dagaalanto fallaagada TPLF. Itoobiya ayaa dhanka kale Hubki ugu casrisanaa ka heshay dowladda Yuhuudda. Hubka loo yaqaana Tar21 waa midka ugu casrisan ayna soo saarta dowladda Yuhuudda, waana noocii ugu dambeeyey. Hubkan waxa ay isticmaali doona ciidamada federaal booliska, ciidamada ilaalada jamhuuriga, iyo ciidamada ilaalada madaxda dalka. Waxaa kaloo hubkan loo isticmaali karaa howlgallada magaalooyinka. Hadda ka hor hubkan oo tiro yar ayay ciidamada ra-iisul wasaaraha Itoobiya isticmaali jireen, haddase waa la qalabayn doonaa ciidamo badan. Helitaanka hubkan casriga ah ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu ka helay dowladda Israa'iil ayaa la sheegayaa dhanka kale in uu wax ka bedeli doono dagaalka uu kula jira TPLF iyo caqabado badan oo ka hor imooday tan iyo intuu ku jiray dagaalka ka dhanka TPLF. Xaaladda Itoobiya ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii bedelahayo, waxaadna moodaa in la isku xulufaysanayo si qolo walba ay kuwa kale garab ooga hesho. TPLF oo garab ka helaysa oromada ayaa xidhiir fiican lala wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka oo doonahaya inuu khadka ka saaro dalka Shiinaha. Dhanka kale, Abiy Ahmed ayaa gacansaar xooggan la leh wadamada Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo wadamada Carabta. Loolanka ugu adag ee u dhexeeya reer galbeedka Abiy Ahmed ayaa salka ku haya arrimo dhaqaale, waxaana la ogeyn wuxuu ku dambeyn doono dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Warbixintan iyo warbixinta danba waxaad kala socon doontaan Maanraac Television, balse haddaad nagu cusub tahay ha ilaawin inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada.